aad iyo aad baa rag runtii ugu faraxsanahay in saaxiibkay maanta aan halka wasaaradda xilka kula kala wareegno oo aan aad runtii u saaxiibnahay isaga iyo wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo runtii mas-uuliinta aadka u qiimaha badan leh ee nagala soo qayb gashay xilwareejinta xafladda wasaaradda beeraha maanta ka dhacaysa. Aad iyo aad baan runtii nagu mahadcelinayna kasoo qaybgelina oo runtii si gaara weliba ugu mahadcelinayo Sultan Axmed Sultan Sheekh Muuse Jaamac Guudaad oo runtii maanta waqti badan isagu nina siiyey inuu xafada nagala qayb galo. Waa nin dhallinyaro oo dee dhallinyaranimadu eeganaya. Aan lafteed weli waaweynki maan gaadhina dhallinyarta ku jira. Wasaaraddan maalintii lay magacaabayey habeenka horor markii madaxweynuhu uu sheegay waa wasaaradda runtii intii aanu kaambiin xisbi ku jirnay waa wasaaraddii aan ku kaambiin gelinaynay ee barnaamijka xisbiguna ku caddaa ballanqaadkii madaxweynuhuna kaambiinkeeguna wuxuu ku soo ururayaa wasaaraddan. Nasiibna waxaan u helay runtii inaan maanta wasaaraddii aan ka noqday wasiir. Hawsha aadka u adag baa runtii taalla oo u baahan inaynu aad iyo aad looga wada hawlgalo. Ballanqaadadeennii faraha badnaa iyo barnaamijka xisbiga ee ballanqaadkii madaxweynuhu markii u dambeysay u jeedinayayba dalkan wuxuu u baahan yahay in la soo saaro sharciyo wax la soo saar la sameeyo. Wax soo saar markaynu ku doonaynay inaynu soo saarnana wuxuu u baahan yahay waa dhowr shay buu baahan yahay. Number one wuxuu u baahan yahay inaynu helno dhulkii iyo biyihii iyo shaqaalihii. Waxaan malaynayaa maanta Soomaaliland dee dhulkiina waynu haysanaa oo beeri waynu haysanaa biyihiina waynu haysanaa. Biyaha roobka ee sanadkii noo daa 1938 badday ku dhacaan. Shaqaalihiina waynu haysanaa oo shaqaale badan baa dalkeena balcamar baa laga cabanayaa. Intaynu iska dayno fadhiga qaadka haddii aynu isqabsano gacmaha runtii waxaan aaminsanahay inaynu dalkeena cunto ku filan u soo saarin haddii ilaahay dhaafo. Waxyaabaha waddanka adduunyada waddamada hore u maray oo dhan waad ogtiin maanta waa dadkii populationka dadku way sii badanayaan way soo badanayaan. Wax soo saarka waddamada adduunkan hoos buu dhacayaa. Waxaa laga yaabaa adduunkan maanta waxaad arkaysaan inay soo socdaan mustaqbalka dambe dadku wax soo saarku hoos u dhacayo dadkan sii badanayaan. Haddii maanta Soomaaliland ama dal ama waddamada geeska Africa hadday istaagaan maanta waxyaabaha dibadda inooga imanaya Soomaaliland maanta hal habeen waxaan ku badbaadnay xitaa ma haysano. Dhulkii waan haysanaa laakiin beeri waanu haysanaa dadkii waanu haysanaa laakiin maynaan tabcan. Wasaaraddan runtii waa wasaarad baaxad weyn leh. Waa wasaarad shaqada laga sugay aad weyn tahay. Waxaan ilaahay ka rajaynayaa anigoo kaashanaya agaasimayaasha waaxaha kala duwan shaqaalihii iga soo horreeyay wasaaradda ragga khibradda u leh wasaaradda inta badan kasoo shaqeynaya anoo kaashanaya waxaan isku dayi doonaa bal inaan waqtiga aan ku jiro inaan wax ka bedeli doono haddii la idhaaho oo aan wax soo saaro. Shaqsiguna keligii wax ma qabto laakiin wuxuu wax qabanayaa markuu helo garbo isaga garab socdo oo aqoontiisii iyo waayo aragnimada oo kula garab socdo. Magacaabidii madaxweynaha maalintii markuu magacaabo waan ka yarno waxaan ku yihi waxaan yidhi wasaaraddii ugu kaambiinka badnay markuu matalo madaxweynuhu ku magacaabo waa tijaabo weyn. Aniguna waxaa lahaa runtii dadka siyaasadda inta badan aadka dalka Soomaaliland ama geeska Afrika dadka siyaasadda ku soo shaqeeya aadka looga waxaan sidii malahan haddaad halkaa wax ka qaban kari weydo miisaankii Soomaaliland agay haddii kulahay hoos buba kaaga dhici tolo maxaad yeeshaa. Habeenadan oo dhan waan fikirayay wasiirkana si gaar aan u wada hadalnay waxaanse isku dayi doonaa haddii la yidhaahdo oo aan ku dadaali doonaa inaan wax soo saar sameyno oo mashaariicdeenna aynu samaysano. Sidaa Dr. Maxamed maanta taariikh fiican ugu tegayo inaan wax qabad insha Allah haddii xilku waa wareegto anu halkan dee joogi maaye wax weyn xilku waa wareegto maalin maalmaha ka mid a laygala wareegi doona laakiin maalmaha inaan taariikh kaga tago oo weliba aan samcad iyo karaamo kaga tagan ilaahay ka rajaynaya runtii. Waxaa laygu bishaareeyey wasaaradda markii aan imanayay wasaaradda Soomaaliland wasaaradda ugu dadka fiican inay wasaaraddan tahay ayaa laygu bishaareeyey. Waxaa iyaduna hoos aan ogaaday inay tahay wasaaradaha aanan gunaha lahayn laakiin shaqaalaha la siiyo mushaariic. Tallaabada beri laga bilaabo aan qaadi doonaa waxay noqon doontaa inaan shaqaalaha gunaha u sameeyo. Waayo
waayo wasaaradani waa wasaarad shaqo badan. Haddii madaxweynuhu ballan qaaday inuu wax soo saar sameeyo, waxaanu madaxweynaha inaguna ka codsanaynaa isaguna dhinaciisa awoodda wasaaradda bajetka in la kordhiyo. Waayo wasiirku miisaaniyadda, wasiirka yaa gaasimuhu miisaaniyadda wasaaraddan lama sheegin. Sababta loo sheegi lahaa waa maxay? Waxaa loo sheegi lahayaa waxa weeye miisaaniyadda wasaaraddani waa zero, aad bu hooseysa for waxa weeyaan wasiiro wasaaraddu. Siday markaas suuragal noqonaysaa in wasaaraddii wax soo saar laga filo miisaaniyaddeeduna zero ay noqotaa? Dee labadaas isma qabanayaan. Marka xukuumadda cusub, waxaanu anagu madaxweynaha ula tegi doonaa miisaaniyad cusub oo ay wasaaraddan ku shaqayso iyo shaqaalaha oo iyakuna sida ay dee toddobada sano xamdhiimo doona iyo waqtiga ay kar waxayna runtii waqti dheer noqon doona inay iyakuna helaan gunne ku filan baan ku dadaali doonaa si aan wax u soo saarno. Haddaynu isla helno shaqaalaha oo gunnoogu fiican yahay, waxaan aaminsanahay inaynu wax soo saari doono. Laakiin haddii la helo shaqaalaha oo aynu gunne qaadan mushaarkeenna aynu naan ku marayo iyo inaynu wax soo saar baynu soo saaraynaa, waxay noqon doontaa ballanqaad been u samaynay. Si aynaan ballanqaad been u samayn, madaxweynaha iyo barnaamijka xisbiga kulmiye aynu ku ololeynaynaa ruu noqdo. Waxaynu isku dayi doonaa miisaaniyadda wasaaradda inaynu sanadka cusub 2018 in la kordhiyo, gunaha shaqaalaha in loo sameeyo si aynu tallaabada hore ugu qaadno haddii la yidhaahdo. Runtii maanta dee waa xil wareejin, hadal badan uma baahnin. Intaas kulli kusoo koobaya.